أذن أحمد حاجة عبد الله يوه مشرح وتاق نمت كمدا كراس تاقل كسري برلمان كدولة فضل لك الصومالية يا مقلدة الصومالية حرونتا قبل كتبضة هوسي كلان كلا قاتي قار كمدا هوين كسو تشيدة بيشي سا كاسو كلاها ليا يا بيشا يني كعاويان سيدي وقوليسان لها حلكا وترتميو انت وسعودي كلان كا يا هوين كسو غيب قلو كلان كوحي مشرح وموجين قرب استاق يقو نورتشي ينو كقوليستو qaar ka mid ah weynka ka soo qayb galay kulanka la hadlay Jubaland TV ayaa u rajeeyay musharaxiin walaal xilka u fudeyo wax badan buu ka hadlay aadan waxa soo dhan waxa ka muhiimsan calafka ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in calafku ugu daro kursiga sanatarka hadaan inagu nahay beesha kuumada kuraasta sanatarka wax badan kuma lihiin wixii aan ku lahayn ee dawladda federaalka u dirsanay bariga dhaweyna wax inoo soo noqday inooga soo noqday ma jirin waxaan hadalka qiirada igeliyay ee mikrofoonka u qaatay aadan hadalkiisa waxaan ka dhadhansanay hadaan nahay gabdhaha kuumade hadii uu nasiib iyo calaf ku waayo wadankiisa iyo dalkiisa in uu muxuu ahaa u shaqo tagayo oo uu nasiibkiisa iyo calafkiisa uusan ka xumaaneynin kursiga haduu helana alxamdulillaah haduu waayana alxamdulillaahi ay ka taagan tahay halgankii iyo dhibkii iyo dhimashadii saaxiibadiis uu soo maray inuu xasuusan yahay welina uusan tuutaha iska dhigaynin marka walaal waxaan kaa codsanaynaa in aad gabdhaha kuumada aad u soo fiiriso ood la tashato ood hadba heeshku u aad maraysid aadan iska weynaysiin inay gabdhihii waa gabdhihii shalayba ku garab taagnaaye aad soo garab istaartid wixii akhbaarood la soo kulantana aad la socodsiisid aadan axmed xaaji cabdulaahi ayaa ka maadiciliya kasoo qaybgalaasha kulanka sida niyadsamid leh ugu muujiyeen garab istaaga waxaan hortiina u soo istaagay waxaa ugu muhiimsan hal qodob gabdhaha kuumada ee dalkan jooga ee soo dhabar adeegay ee soo shaqeeyey maadaama xilli doorasho lagu jiro dadkuna nin walba uu kursi rabo dadka wax rabana uu rag u badan yahay oo la isriixriixayo oo la isjiidanayo inaan ka dardaarmo midnimada iyo wadajirka beesha kuumada dalkan difaaciisa waqti juhdi badan baad geliseen xoolo badan baad geliseen dhibaato badan baad ka soo marteen maantana inuu dumicid raalli ka ama marka si wada jirka dadkiina aad u ilaalisaan inaad xanafta iyo ragga ishaysta ee siyaasadda isku haysta isdurdurinaya idinku aad maxay ahayday aad gundhig u noqotaan waxa ugu weynaan horta hortiina u soo istaagay waa taayada maxamed xuseen salaad urbaahinta jubbaland kismaayo